in wasiiradii kaqaybgalay ay sheegeen maanta laga bilaabo maalinta hadeeday arrintaasi dhaqankal tahay leera fuulinayo maaaisuwarisanoocaayaaayaaasabka kaasooka sharci dara ah cintaa wax jiraynaysaa iyaga maaha. Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka jawaabay hadalka soo yeedhay dhowaan wasiirka wasaaradda gaadiidka Soomaaliland Cabdirasaaq Ataash, kaasi oo wasiirku uu sheegay inuu dhaqangel yahay xeerka shirkadaha caymisku. Gudoomiyaha golaha wakiiladu waxa uu sheegay in hadalka wasiirka uu yahay mid waxba kama jiraana, isla markaana xeerkaasi aanu weli dhaqangel ahayn, golaha wakiiladuna aanay ka doodin. Ay sheegeen maanta laga bilaabo maalinta hadeeday arrintaasi dhaqankal tahay leera fuulinayo maaaisuwarisanoocaayaaayaaasabka kaasooka sharci dara ah cintaa wax jiraynaysaa iyaga maaha. Sharcina ma jirayn karaan, dhaqaalaha la jirayna ma qaadi karaan, waa sharci daro. Haddii ay sidaa mudanayaasha ayla wadaageen ma dhegaysanan, laakiin mudanayaal ba ila wadaagay ka badan saddex mudane ba hadda ila wadaagay. Waxaan jeclahay inagay taasi la sugaysaa, waqtigayna ku qaadanaynaa.